بسم الله الرحمن الرحيم ومركلا يم علي سليمان حسن ديري عشرديني انجلش اونلاين كاها غار هان غيبتي كورس كا اي وان كا اي لوغو تلقلاي ارديدو اني لسان جملدو اني اديك سدان ديلي يوز انجلش انجلش مال ميد لها اي وحي لميدا اي اني كاقا اماني كلية دل بروفيشنال كوليج اي كتا لمقالة ده هرقيسا. Grammar is the art of putting the right words in the right places. Grammar is the architecture of thoughts expressed in words. Grammar is very important. It's also very necessary. Do you want to speak English? If you want to speak English, you must learn grammar in order to build sentences or to generate new sentences. Okay. waxaan ku jirnaa casharadeena grammar-ka aha waxa uu aha casharkeenii noogu dambeeyay waxaanu ka hadlaynay waxa la yiraahdo irregular verbs-ka irregular verbs-ku waxay ahaayeen ficilada baastigoodu isbedelayo iyo past participle-koodaba ficilana waxay ahaayeen regular verbs oo ah ficilo baastigooda iyo past participle-kooda lagu daray ed waxaan niri sideeba lagu kala saaraa inuu ficilku yahay regular mid ed qaadanayo iyo inuu yahay irregular mid aan ed qaadanayn oo isbedelaya waxaa lagu kala saari karaa oo keliya inaad xifdiso inta irregularaha ah oo isbedelaya inaad xifdiso intaas wixii ka soo harana aad ed ku darto unbaa lagu kala saari karaa casharkeenii ugu dambeeyay irregular verbs-ka waxaan sheegnay saddex qaybood inuu ka kooban yahay qayb waxaan ku sheegnay present marka ay tahay iyo marka ay past tahayba isku mid ayay noqonayaan oo isma bedelayaan qaybna waxaan ku soo sheegnay laba ka mida inay isku mid yihiin midina ay gaar tahay qaybna waxaan ku soo sheegnay in saddexda qaybiba ay hee kala duwan yihiin ficilka waxaan soo sheegnay saddex qayb in loo qaybiyo mar inuu yahay base form base form waxaa lahaa ficilka asal ahaan sida uu ku dhashay iyadoon waxba laga bedelin ayaa la yidhaahdaa base form past tense-na waa maxay waa marka uu simple past noqonayo waxaa kaloo jira wax la yidhaahda past participle oo ah waxaa loo isticmaalaa tenisyada la isku yidhaahdo perfect tenses-ka perfect tenses-ka ama magaca guud ee loo yaqaano ee ah imperfect tenses imperfect tenses sidaas darteed ficilku saddexdan xaaladood ayuu leeyahay saddexda xaaladood waa maxay waa base form asal ahaan sida uu ku dhashay past tense marka uu past noqonayo iyo past participle marka uu noqonayo oo loo isticmaalayo tenisyada la isku yiraahdo perfect tenses-ka okay ficilku marka hadduu regular yahay kuwii ed-da qaadanayay markuu halkan joogo asalkiisa markuu yahay markuu past noqonayo ed baa lagu darayaa marka uu past participle noqonayana ed baa lagu darayaa laakiin ficilada irregular verbs-ka aynu maanta bilaabi doonno barashadooda iyagu way isbedelayaan saddexdan qaab saddexda qaab ee ficilka laga rabana waa maxay waa base form asal ahaan ficilka sida uu ku dhashay past tense markuu simple past noqonayo iyo past participle marka loo adeegsanayo tenisyada perfectiga la isku yiraahdo tenisyadaasoo ka sheekayn doono waxa loo isticmaalo iyo ujeedooyinkooda hadduu ilaah yiraahdo sidaas darteed maanta waxaynu qaadanaynaa irregular verbs ficiladii baastigooda iyo past participle-kooda uu isbedelayay weliba waxaan ka sii qaadanaynaa qaybtii saddexda qaybiba ay isku mid noqonayaan saddexda qaybiba ay hee isku mid noqonayaan okay waxaan maraynaa page 13 bejka 13-aad irregular verbs waa ficilada la yidhaahda irregularka ee baastigooda iyo past participle-kooda uu isbedelo waxaan ka qaadan doonaa verbs ficilada in which kuwaasoo all three forms saddexdooda qaabiba are the same ay isku mid noqonayaan macnaha markay past tahay iyo markay present tahay iyo marka ay past participle tahayba wax isbedela kuma dhacayo laakiin sidee lagu kala saarayaa isticmaalka jumlada lagu kala saarayaa tusaale base form waa ficilka sida uu ku dhashay past tense waa marka uu past noqonayo oo simple past ya iyo past participle oo ah marka loo isticmaalayo tenisyada perfectiga la isku yiraah tusaale erayga ugu horeeya waa bet bet sharatan in la sharatamo okay in la sharatamo olira waxaas hadday dhacan waxaasaa iga dhaca aniga lacagtaasaan bixinayaa bet weeyaan baastigeedu
اسم بدلايو بيت ام بالليه باستي بارتيسيبل كيدونا اسم بدلايو ايادونا بيت ايالليه marka ficilkan markuu present yahay iyo marka uu past yahay iyo marka uu past participle yahayba isku si ayuu ku imanayaa tusaale waxa lagu kala saaraya jumlada waxaan leeyahay i bet every day maalin kastaan tartamaa i bet yesterday shalay toolaan tartamay perfectiyadana way noo soo socdaan i have bet anigu waan tartamay with you adiga ayaan he kula tartamay kuwaas waynu arki doonaa waxa loo isticmaalo laakiin hadda ujeedadeena ugu weyn waxa weeyaan base formka iyo past tenniska marka bet waa sharad baastigeedu waa bet past participle kuna waa bet ayuu noqonayaa way waxa ku xiga past qarax past qarax past qarax baastigeedu isma bedelayo ficil tagay marka ay noqonayso waxay ku soo noqonaysaa past past participle keeduna isma bedelo iyadana wuxuu noqonayaa past tusaale a bum bum ayaa past ka qaraxa in the city magaalada every day maalin walba bam ayaa ka qarxay magaalada markaan simple past ka dhigayo e bam bam ayaa past ka qarxay in the city magaalada yesterday shalay toole jumlada umbaa lagu kala saarayaa iyo sida loo isticmaalayo waayahay cost qiima cost qiima cost qiima bastigeedu wuxuu noqonayaa cost basti participle kana wuxuu noqonayaa cost isma bedelayo okay shaarkani wuxuu joogaa $10 this shirt shaatkan cost qiimihiisu waa $10 $10 okay shaarkani wuxuu igu joogay basti markaan ka dhigay waxaan leeyahay this shirt shaarkan cost me wuxuu igu joogay $10 $10 kuwana perfectiyada loo isticmaalaa waynu arki doonaa cut waa jaris cut waa maxay waa jaritaan baastigeedu isma bedelo muxuu noqonayaa cut baasti participle-keeduna isma bedelo muxuu noqonayaa cut waaye tusaale i cut waxaan jaraa a tree geed baan jaraa every day maalin walba geed baan jaray markaan leeyahay wax isbedelaya ma laha maxay noqonaysaa i cut a tree yesterday shalay toole last month bishi la soo dhaafay okay sidiisay ku imanaysaa baasi participle-kana perfectiyada loo isticmaalaa waynu qaadan doonaa hit ku dhicis hit waa maxay ku dhicis baastigeedu isma bedelayo wuxuu noqonayaa hit baasi participle-kana wuxuu noqonayaa hit tusaale the car gaarigu hits wuxuu ku dhacaa to the wall gidaarka haye the car gaarigii hit wuxuu ku dhacay to the wall gaariga yesterday ubaad ku daraysaa si baasti loo muujiyo baasi participle-keeduna waa iska hit heart dhaawac heart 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 hadhin heart dhaawac baastigeedu waa isma bedelaya waa sideedii muxuu noqonayaa heart baasi participle-kana muxuu noqonayaa heart okay tusaale anigu waan dhaawacmaa I hurt when I hear this when I hear this news marka aan maqlo warkan I hurt waan dhaawacmaa when I hear marka aan maqlo this news warkan haye waan dhaawacmay marka leey maxaa leey I hurt waan dhaawacmay when I heard marka aan maqlay this news warkan isma bedelaya baastigiis baasi participle-kiisana tennisee perfect la yiraahdo loo isticmaalaa way soo socotaa let ogolaanshiyo let waa maxay ogolaanshiyo baastigeedu muxuu noqonayaa let baasi participle-kuna waa maxay waa let tusaale I let you now haddaan kuu ogolaanayaa waan kuu ogolaaday shalay I let you yesterday shalaan kuu ogolaaday perfectiyadana way noo soo socdaan iyaynaan ka hor dhicin waay but waa dhigis but waa dhigis baastigeedu isma bedelayo marka baasti laga dhigay wuxuu noqonayaa but ayuu noqonayaa baasi participle marka laga dhigayana but ayuu noqonayaa isma bedelayo waaya tusaale I put waxaan dhigaa my book buuggeyga on the table miiska korkiisa every day maalin walba waxaan dhigay buuggeygii miiska korkiisa markaad leedahay baasti ka dhigaysid I put umbaad leedahay my book on the table inuu baasti yahay si aad u sheegtana yesterday last week okay sidaas aad u isticmaalaysaa baasti participle-kana but ayuu ku soo noqonayaa isagana oo perfectiyada loo isticmaali doonaa read waa wax akhrin read waa wax akhrin baastigeedu iyadu
وكمت ولمت لكن دواقا لبدلايا read باستيغيد وكو قرال لكن وحا لوغو دواقا يا سيدان read ايا لليه باستيغيد محو نقنايا read ايا لليه دواقا اسبدلايا باستي بارتسيبال كنا وكو قرال لكن دواقا لبدلايا ايادنا محال ليه read ايا لو اخرينيا مركا افيرسو read و base form فعل كسيدو كوداش باستي مركات كأني جيسيد وحال هذا هاي رد آيات آخر نيسا محاد آخر نيسا رد انت قوبة كو جرتوا سيدي لو آخر نيي رد آيات آخر نيسا باستي بارتيسي بالكنا اسنام حاد آخر نيسا رد آيات آخر نيسا تصالب I read وحان أخريا my lesson is عشر ديدا every day مالين والبا okay وان أخريا عشر كيجي شلي مركان لاي هاي I read آيان لاي I read one akhriyay my lesson 10 kg yesterday shalay tole baasi barsibal kuna read ayu noqonaya marka kuwan goobada ku jiraahi waa sidi loogu dhawaaqay eragu isma bedelin laakiin xaggu iska bedelay dhawaaqa xaggiisa u fiirso read waa ficilka sidoo ku dhashay base form baasi markii laga dhigay muxuu noqonaya read ayu noqonaya baasi barsibal marka laga dhigay muxuu noqonaya read ayu noqonaya set isku habayn wax la isku habeeyo sidoo kale sad waxay noqotaa safar badda ah bilaabis in safar badda ah la bilaabo ama in wax la isku habeeyo baastigu isma bedelo wuxuu noqonayaa set baasti barsibal kuna isma bedelo wuxuu noqonayaa set okay tusaale we want waxaan rabnaa to set inaynu bilaawno safarkii badda haye waynu bilaawno safarkii baddana we set waynu bilaawna ama we set waynu isku habaynada books buugaagti baasi barsibalkan wuxuu noqonayaa set ayuu noqonayaa waxa ku xiga shat xiritaan shat waa xiris baastigeedu muxuu noqonayaa shat ayuu noqonayaa isma bedelo baasi barsibalkan muxuu noqonayaa shat ayuu noqonayaa tusaale I shut anigu waan xiraa the door albaabka every night habeen walba I shut waan xiray the door albaabka last night xalay toole shaddan kalena perfectiyada loo isticmaalaa insha Allah waynu qaadan doonaa waxaa ku xiga isbliid kala jabin isbliid kala jabin baastigeedu isma bedelo wuxuu noqonayaa isbliid baasi barsibalkana wuxuu noqonayaa isbliid waayahay tusaale I isbliid waxaan kala jabiyaa a bread roti baan kala jabiyaa okay I split a bread. Rudi ban kala jabiya. Wan kala jabiya Rudi di markaan leeyahay I split the bread. Present and perfectiyadana kaasa loo isticmaali doona insha Allah uu noo soo socda. Waxa ku xiga is breed faafit. Erega waxa u dambeeya read Soomaa. Read markay timaada baastigeed maxaa loo akhriin jiray? Read ayaa loo akhriin jiray. Marka is breed waa faafit baastigeeda waa ku waa isku qoraal laakiin dhawaaqa laga duwaya dhawaaqeedi waa tan maxaa leeyahay isbread isbread baasti participle kana waa kan qoraalkiisa dhawaaqiisana muxuu noqonayaa isbread marka isbread faafid isbread waa baasti marka ay noqonaysa ficil tagay isbreadna waa baasti participle oo perfectiyada loo isticmaalaa tusaale the disease cudurku isbread is wuu faafaa mar walba cudurkii wuu faafay markaan leeyahayna the disease cudurkii is spread wuu faafay kana present perfectiyadan isticmaalna marka intan eray waa erayadan intan eray waa erayada presentigooda iyo bastigoodu uu isku mid yahay maxaa laga rabaa marka inaad xifdiso inaad he xifdiso si aadan hadhow ed ugu darin si aadan hadhow ed ugu darin ama aadan u bedelin waa inaad sidooda u xifdisaa erayadan mar kale aan ujeedada ku celiyo war waxaynu maanta ka hadlaynaa base form ficilka asal ahaan sida uu ku dhashay past tense marka uu simple past noqonayo iyo past participle marka uu noqonayo ee loo isticmaalayo tenisyada la isku yiraahdo perfectiga ee nagu soo wajahan insha Allah waaya casharkeena maanta wuxuu ahaa irregular verbs ficilada isbedela baastigooda iyo baasti barsibalkooda ama aan raahno ficilada aan ed-da qaadan irregular verbs waa maxay waa ficilada baastigooda aan lagu darayn ed-ga okay saddex qayb aan u qaybina qaybta horan qaadanaynaa verbs ficilo in which kuwaaso all three forms saddexdooda qaabiba are the same ay isku mid yihiin waxaa jira ficilo presentigooda iyo baastigoodaba isku si loo isticmaalayo tusaale base form waa ficilka soo ku dhashay
باستي تنس وامركا وسيمبل باستي نقنايو باستي بارتيسيبل وامركا لو استعمالايو تنس هذا اللي يراده برفكتيا واي تسالة بيت وشرط شرط تمد مركا شرط تمد ربط انا باستي كتلكتو حالي هذا بيت باستي بارتيسيبل كيدا نمحو نقنايا بيت بارست وقرح مركا ربط باستي انا كتلكتو حالي هذا بارست مركات ربطة باستي بارسيبال إنها تكتلك تنو حال لها بارست كوست قيمة وحجوغو باستي قيدو محون نقونا يا كوست باستي بارسيبال كيدو محون نقونا يا كوست كات جريس باستي قيدو شاكا ديلو قدو محون نقونا يا كات باستي بارسيبال كان محون نقونا يا كات هيت كودعيس باستي قيدو وا هيت باستي بارسيبال كيدو نوا هيت هارت ناوا باستي مركي لقد قيدو حال ليه هارت باستي بارسيبال كانو حو نقانا يا هارت لت او غلانشيو باستي مركي لغا ديگه يو حال لاده هاي لت باستي بارسيبال مركي لغا ديگه يو حال لاده هاي لت بوت واديهيس باستي مركان كدقه يو حي نقانا يسا بوت باستي بارسيبال مركان كدقه يو حي نقانا يسا بوت ريد اخرين باستي كدق مركي لغو ده وحاد وغو ده واقع يسا ريد باستي بارسيبال كدق مركي لغو ده هانو حاد وغو ده واقع يسا ريد ست اسكو هبين اما سفر بلابس باستي كدق مركي لغو ده وحاد لاده هاي ست باستي بارسيبال كدق مركي لغو ده هانو حاد لاده هاي ست شت وحريتان باستي كدق مركي لغو ده وحي نقانا يسا شت باستي بارسيبال كدق مركي لغو ده هانو حي نقانا يسا شت اسبليت كلا جبين باستي كدق مركي لغو ده وحي نقانا يسا اسبليت باستي بارسيبال كدق مركي لغو ده هانو حي نقانا يسا اسبليت اسبريد وترميت باستي كدق مركي لغو ده وحي نقانا يسا اسبريد او دواقة اسبدلية باستي بارسيبال كدق مركي لغو ده هانا وحي نقانا يسا اسبريد مركا قيبتن وإن لحفديا سي وجيدة عشر كا لو فهمو ايوا معنى سلابان حسن ديري او اذن له عشر كيني مانتا كوساب سنة الرجل فابس فعلا دا ان اي دي دا لغو دار المركة اي باستي نقونا يان وليبا كوو دي سدح دا قاببا اي اسكمي ديهين هالكاس ايو نوغدن يا ومعنى سلابان حسن ديري او اذن له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.